وزيرك وسارة معدنتي تمرت سومالي لان وهلية قدوميا كوميشة كتمرت ومالميه قدوم بي سفر شغو كتشو غي مغالة بربرا ياساك بوغد ورشد كروت دا بربرا وحنا الدرد كسو سميين ورشد داسي وغورين وحال غاسي كهالي كنسو دوي اسماعيل علمي بوتان وكتر سن قد دا سارة ومهد سنتين زيارة دا نصو زيارتين وانو ايدين كما هاد علينينا دارين كا آد قبتان وآد شاكتين ayaanu annana qabnaa in la wada shaqeeyo oo wixii jira oo dareena oo run ah laga wada shaqeeyo waa u taaganahay habeen iyo maalin ay engineersku ka shaqeynayaan arrimaha marka sidaas ayaynu u wada soconaynaa markastaba diyaar baan u idinahay inaannu ka jawaabno wixii shacabku uu nasoo gaarsiyo iyo wixii wasaaraddu ay nasoo gaarsiiso iyo commissionkuba aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin وعاكلو يغنو هالكاسي هادالك اسكاد بغاتي قدوميا كوميشن كتمرتا ايو وسيرك وسارة دا معدن تيا تمرتا سومالي لان حاني بلشادا كو داقن مغالة دا بربرا حارنتا قوبلغ ساحي لو شاگين ان اي باري تان كو ودان علا دا صوفو سارتي كورونتا دا مغالة دا بربرا دمان وشاقين يا دادكاس ان اي هلان شعب كو اديق وناكسن وهوفن وحان فيليا ان قف دوني انو اديق قاس تكان كيسا بيسرس قسميا انانو هكرشو ايمانين لكن waxyaabaha jira ee soo baxa tareenkii ka soo baxay walaha deegaanka markaa la kulanay markaa shirkada la kulanay markaa mujtamaac wareysanay tareenka shacabka la wumbo hawn mid waxa aqtaa qiimaha go'day ka hadlayeen iyo dabka oo babaxtay inta ay sheegeen labadaasi od moodo in si kale looga faa'iideystay oo aad moodo in siyaasadda iyo kulay waxa jira in facebook iyo wax beent iyo aad u farbadatay aan ku shaqeynayno been annaga waajibka saaranahay shacabka iyo waxa u dhaxeeya iyo shirkada waa commissionka tamarta weeyaan waa mas'uuliyadna saaran weeyaan waxaanu xilligii qabaa ahayd wasaaradda farsamayaqaanada ka socday iyo commissionka oo socdaa baaritaan rasmi ah ayay networka dhammaanteedba shabakadan iyo waxaan qaadaa leerka iyo generationka labadaba ay ku sameeyeen warbixin tafatirin oo wanaagsan ayay ka soo saareen oo farsamo ahaana recommendationskii iyo meelihii loo baahnaa in saxana waa u gudbiyay shirkada isbeddel xoog leh ayaanu ka dareenay intii aanu joognay ballankuna wuxuu ahaa maadaama ciladaha ugu fara badan ay soo baxaan xilliga xagaaga ee kulaylaha ah inaanu taana dhammaystirro sidaa uu sheegay wasiirku insha allahu tacaala waraysano hore waanu isku ogeyn laakiin wixii maanta taagan iyo wixii mustaqbal laga sheekaysan karo inuu ka wada sheekaysan karno ayaanu u nimid shalay waxaanu la kulanay golaha deegaanka oo iyaguna fadhigoodii fadhida oo iyaguna ajendadooda ay ugu jirto nalka magaalada cabashooyinka ka jira iyo dhibaatooyinka ka jira sida wax looga qaban lahaa mid dhow iyo mid fogba marka arrintaa iminka berbera laga cawday dalka waa xilli ugu badan yahay dabku in la isticmaalo culays badan baa ku dhacay mashiinada ku dhacaya xarkaha ku dhacaya waxay iman karta waxaan la filayn booda iska agsin hoo dhaco gaaraa bir jiidhi kara gaariga birta jiriday inta laga shaqaynayo wax way bakhteeyaan magaalada in way bakhteeyaansa oo wax technical ah laakiin si waxaan ku dadaalaynaa horena ugu dadaalaynay in ciladaha farsamada ah ee haysta magaalada shirkadda ama nalka haysta in wax laga qabto safarkii madaxweynehe ku yimid bardhowad berbera cabashad way soo gaadhay wuu noo yeedhay markuu halkaysa yimid wuu noo sheegay waxaanu sameynay guddi technical ah oo ka kooban wasaaradda iyo commissionka way yimaadeen berbera lix ashay joogeen si fiican bay u baareen waxay markaa talooyinkaa soo jeedeen waxaa ka mid ah maanta go-aan ma gaari karno waayo iminka waa waqtigii qaboobihii dabka la isticmaalaya wuu yaryahay eerkindishanadii lama isticmaalayo marka magaalada kululaato haddii alaynaa ayaa lasoo noqon doonaa oo dabka ugu badan iyo isticmaalka ugu badan ee nalku taagan yahay wixii ciladee jiraana markaasuu soo baxaya marka waqtii baanu joognaa iminka waxaanu wadnaa in soo noqdaan guddidii technicalka ahayd ee ka koobnayd commissionka iyo wasaaraddu ay halkii ka sii wadaan waxaan rajeynayaa muddo gaaban oo wiiga ama toban cashaa in la ogaan doono ciladahan jira ee yaryar ee la daweyn karo ee ka mid tahay dabka go-aya ama dhibaatooyinka yaryar jira maalmihii ugu dambeeyey magaalada berbera ayaa waxaa laga dareemayey cilad ku timi dhanka korotada taasoo bulsho badan oo ku dhaqan magaalada berbera ay siyaabo kala duwan uga cawdeen maadaama waqti xaadirkani lagu jiro waqtiga xagaaga xamse axmed ciid wararka telefishka horyaal berbera